rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ay dadku aad u jilicsan yahay qof waliba in uu harsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay harkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo waxaa rasuulku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam sadaqadu ina sadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur sadaqadu waxay ka baktiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa ilaahay kaga qaboojiya wainamaa yastadilu lmuminu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih qofka muuminka ahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwadu nnaas dadka qofka ugu deeqda badan wa kaana ajwad maa yakuunu fii ramadaan markuu ugu deeq badnaana rasuulku sanadkao dhan deeqda waa bixin jiraye markuu ugu sii deeq badnaa bisha ramadaan bay ahayd buu leeyahy cabdullahi bnu cabaas xadiidka bukhaari ilaahay wuxuu yihi subxaanah wayas'aluunaka maadaa yunfiquun waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan maxaanu bixinaa bay ku su'aalayaan qul ilcafwa waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiinna ka dheeraadka ah bixiya haysanin oo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira cataa iyo qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja oo qofka baahidiisa wixii ka zaa